kulanti wacan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, taaba calaamada subscribe-ka, kana mid noqo asxaabta sida joogtada u hela barnaamijyada iyo weli wararkan halkana soo gelino. Idiyal Idlayara iyo Sacdiya Siman oo kuraasta u heeseen showgii Sacii Taariikh Nairobi, Kenya, habeenka jacaylka. Idlayara iyo Sacdiya Siman oo kuraasta u heeseen xafladii birthday fanaadka maalinta jacaylka ee fanaan Sacii Taariikh. Idlayara iyo Sacdiya Siman oo ka mid ahaayeen fanaaniinta kasoo qayb galeen xafladii fashil matay ee fanaan Sacii Taariikh ayaa kuraasta oo maran u heeseeya, halkaasoo fashil uu kusoo gabagabeeyey showgii habeenka jacaylka. Waxaa gabi ahaanba magaalada Nairobi dalka Kenya laga xusin habeenka jacaylka adduunka oo loogu bartay magaaladaasi in bandhig faneedyo lagu xusiyo munaasabadda jacaylka sanad waliba lagu qaban jiray, balse sanadkan wuxuu kusoo idlaaday fashil iyo in kuraasta oo maran loo heeso. Sacii Taariikh oo kuraasta Nairobi u heesa ilaa iyo 20 qofna firii ah u heesay daawo fidiyo caddeyn ah. Sacii Taariikh oo ku fashilmay showgii magaalada Nairobi ee bandhig faneedka xuska maalinta jacaylka, fanaanka Sacii Taariikh oo kala kulmay dhabarjab aad u ballaaran wuxuu u soo galay showgiisa dad aan ka badnayn 20 qof iyo 10 fanaaniinta saaxiibadiisa iyo 8 kamermaan. Fanaanka oo isqajilanayo oo aad moodid inuu malaayiin shacab ah ag taagan yahay waxa uu hadda meel cidlaa u dhoola cadeeya kamaradda. Waxay dhaafi weyday masrax xafladdu ka dhacaysay fanaanka Sacii Taariikh oo aan marnaba ka filnayn in ay sidan oo kale reer Nairobi ula dhaqmayaan asagoo safar dheer kaga yimid magaalada Muqdisho nala daawo muuqaalada.